مختار وحان وحو كجري او الشباب كبحديسي مختار ولي ما دمسترنا مختار ولي ما عدينين انو ارقق حسادة او كسور جيدي انو شباب ياسري ان يسدرسيين لب ملا شباب بحدود يسدران ما نقول بيسدلان قفك الشباب اللي درسن معنى اذا ما انو ايديولوجي الشباب انو ديدين يعني ما مختار وحان قبا انو اسعب دايو ايديولوجي الشباب انو ديدين يعني ويلشي سي ولي بلوكي جيران بناك جيران وتا دايرا او دمانا قبا ما تينو سياسة ديوغانك Soomaaliya qayb ka mid ah soo istaagay wari waxba uga dhimanan qaba aniga waagashay mudane bismillaah wa kafa salaamullaahi alaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan ku soo dhawaada warbaahintii ku baahday Southern Media Corporation oo si toos ah idin kaga soo hadlaysa caasimadda Zagreb ee waddanka Croatia codka aad dhageysateen waa madaxweynaha jamhuuriyadda labada qoomiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf waa Caysle Abgaal Hawiye ayuu ahaa waxa weeye alif wax buu leeyahay iyo wax malahan Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu ka qorayna alif wax buu leeyahay iyo wax malahan 19kii October 2018kii markii magaalada Baydhabo madaxweyne Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur uu ka xadiray dadkiisu ay dalbadeen in uu madaxweynaha dhulka wabiyada Mainland uu noqdo Xasan Sheekh intuu isheen waayay ayuu idaacadda laanta af Soomaali Maxaaga VOA-da wareysi uu siiyay VOA-daasoo uu joogo laanteeda af Soomaali Maxaaga nin Cabdiraxmaan Yabarow ay dhahaan BBC-da laanta af Soomaali Maxaagana u shaqayn jiray wakiilka Washington wartabiyaha u ahaa waxa uu sheegay in Mukhtar Robow aan la aamini karin isla markaana ciidamadiisu ay duurka ku jiraan ninka shabaab la diriray macnaheedu aysan ahayn in uu shabaab ka baxay sidaa awgeedna Mukhtar Robow aanu mudnayn in waqtigaasi ama xil Soomaaliya uu ka qabto laakiin markay Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta ay ku xumaatay inuu kismaayo u dhoofo isagii saaxiibadiisi Hiraab Action Group loo diiday waxaanu marqaatiyeynay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaar ka dhigtay Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur isagoo af Ingiriisi iyo af Soomaali isku dardaraayo Mukhtar Robow is kidnapped. Is kidnapped. Shukuloka Bangush English isagoo ku hadlay. Haddaba maantana hadal mal dahan iyo murugo iyo ciil malaayo sirbu galay meelahan dhaweyn baad war moogey u socotaa dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan ma ilowday sheekadii maamadii la oran jiray ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa ama waa la maqan yahay oo madarka lama tago macnihii waxaan uga jeedaa xisaabta markay soo wareegatay dowladdii dhiiqo government meel loo dhaqaajin waayey ay dharqaan dhabatay masar dabada ay u dhigatay imaaraadka il dhaqash uu ka soo dhigay tanzania wareerkii dheh kenya kabikabi mere dilhe etoobiya ay diiday eritrea qalinka lagu soo duugay hadda ma fahmaysa turkiga loo gurguurtay qadarna la isku dayo oo la waayey now uganda loo socdo ya markay meelba aadi weyday markay waxay qastay inaysan shaqaynaynin ay arkeen Mukhtar Robow bay ku soo dareen marka golaha wasiirada maxay ula jeedaan Sheekh Mukhtar Robow in ay shirqoolaan bay rabaan marka ugu dambaysa laakiin waa nin caqli badan oo feejigan steepka koowaadna waxay doonayaan in wajigooda masaajo ay ku marsadaan sharafta iyo karaamada hoggaamiyaha ruuxiga ee Mainland Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur oo ka magac iyo maamuus dheer Xasan Sheekh iyo Damo Judiid iyo wixii la halmaalo dhan
وحين دونيان إن دولك الدقل إيا مريفلي سيستم كأوديسان إيا مغالادة بايدة بكاديسان أولي قوت هرابك إيا لديري رايين إلا إيا شاتي قدود إلا إيا دكتور حسي إلا إيا أستاذ عثمان كون سقال بقول تضبيع أفرتنكي إن أي كبر بريان بيدونيان كديب داتكان معني سيستم دفاعاء إيا وايان دولك دب بنان عدلاء إيا كاريقاتان إياقو عالنك بلوغة قراني مدى الصوماليا أمراي عالنك دلو لكن سؤال شيء سويدين تلو حوي مختار رو وما جرف با ما قفا وحفامين با ما كعقل يري هاي مرك أي ربان إنا دتك سكوبا بيان نو وحفام أي ما هن ميا سؤال شا صا ينقرن ما لا هيجا مختار رو وكعقل بدي وأنا صوبتك أنتي دقي لي مري فلوردن أنا يسوي ما أنا أنتشنو صوبت ويري مختار فرين بان أدرينا فرينتي aan u dirnayno uu qaatay war ilaaladaad adkayso is ilaali nimankan hadii sida adiga ay rabaan ay ka waayaan waxay rabaan inay ku qaarajiyaan muqtar robo cali abu mansur waa kuu shalay laha ya muqtar robo waa argagixiso fiiri aamina muuse weeliye wariye caalami sheeganeysa oo abgaal u dhalatay muqtar robo baa dhig shubay sheekh shariif in aad erkeed iyadoon u jeedin oo 500 oo kun oo dhalinyaro ku laayay xataa aan qaan gaarin ida la idaynuunay علي دير وما جيدان ما أركايان حسن داير أويس كورنيل مجد ولي جا جد كوجري هذيك هذيك أركن كحساب طيبة حسن كورنيل مجد بو قار ما كبح ذي هذيك إيه مختار إسكوميد مختار نين لصاق بطيب ما أهان نين هشيش دولة ذات كوي ما دي واي لكن هذيك قرف حسن شيخ محمود أنا قباه كاتومي هذيك يوجاسيد هذا بلد بكو عرض أبقال بقى إذن كرعيبة أبقال أفر بلاد كيسو معاونة وما قيبين إذن كتربون كيسو مدين وإن صباح والهوبية لغو قراء بي أم محاجرة وينوليين أبقال دات شرف لهوي دات شرف له كجرة وحان الله أمرك إنا نقود بو يا مرويديكو تكرتا إيكو تالو تيسي ما أركا يتو كالو أركا مرايات إسكو صوفيرية ها ابن فرعون مرايات إسكو صوفيرية ها ابن فرعون وان نقطين أو مصر سمالا دبادا لقشين لكن ماشا إذن قيسو وانو أركينا annagana oromo maxamed raxweyn iyo etiopian maxamed raxweyn muqtar sida ay la rabaan sida waabirku u cad yahay waana uu macnihi wax cad oo maantay caruuraha yareerka fahmi karaan waay siyaasad ma yaqaanaan waxay garanayaan male waxay yaqaanaan sida futada loogu dhigto shisheeyaha bas soomaaliya heshiisa adduunka na fareeya soomaaliya heshiisa adduunka macnihi dabada farta naga geliya bas aad taqaanaan haddii la idiin soo farayana ma sheegtaan ما شاكتان ها قولا ليدي كحيران والذي صار كفصنا ايا ودن كاسو سيحيسان مانا شاكيسان نعلاد با ايدين كود دكتاي انكار با ايدين كود نعضي دولد نمانا صدحي طبانك كيلومتر اي مقدشا عطا تاني كشاقين ميسا دي الهي اوسان مير نحين او افكلا ايدان لا امانين قضب كاس انان عدينو حقيقوي وحان ربا انانو قد ببرك موشن كركرايا موشن كركرايا ايا ميس كسارن ها هي waxaa hoggaaminaysa sacdiy shax shaxley maxay dhii jireen qolyihii murugo iyo macluul sacdiy shax shaxley ka horna waxay dhii jireen markay filimbi ay qaadatay oo farmaajo meesha uu joogay sacdiy kastuumo sacdiy always sacdiy urtoy sacdiy muqubaysato sacdiy always sacdiy shiirtoy sacdiy wax walbay ku sheegeen laakiin markii macani ay damu jidid ka soo yara baxday waxay ugu yeereen sacdiy shax shaxley anigu haddaba ma dhihin أني شح شح لينا مدين أرتوينا مدين لكن واحد نهضين بان شاقة سيدا أوجد أما شح شح لي أقو ييرا أما أرتوي أقو ييرا هدول بـ MBB يا CBB هاو شا إذنك إذن رحت الله موشنك وحاهور بيرايا سعدية قدومية كحيقين كبارلمان كفدرال كصوماليات أيها هور بوداي يانا لف نبروا بونتلان هو يدا فدرال كصوماليات ميلان أبا فدرال كصوماليات iyo galmudug oo iyadu ah macnaha urad xigeenka federaalka Soomaaliyeed ayaa hormood ka ah wixii soo raacana oo ciil qaba oo golaha wasiirada aan lagu soo darinna way ku daba faylayaan sidii waxa la isu eryaya Muuse iyo Fircoon iyagoo is eryaya Baxral Mayd ay u wada galeen badda madow maanta aan jirin هل كلون أن كنا لين نار إلهي معني لاجا قوستي لاجا نارتي ساس أو كلا ليسو إريا يا دولة دي دمو جديد يوحي لها المال
waxaan rabaa marka inaan sheego mooshinkii miiskuu saaran yahay ma beesaa lagu kala furfuri doonaa ha macnihii gabdho maa laysku sisabi doonaa macnihii filimaan maa layska duubi doonaa ma lays mushumi doonaa sida ay ku caan ahaayeen mahadkirishow mirish ninkii reer weheliye ee kackaca iyo kutuleetiga reer xamarka ka koobiyeeyey asalkiina gocoso iyo macnihii ku wareejin jiray ma arkaysay yicib gurceel iyo dhulkaasi markii baabuurta ay aadayaan gobollada puntland meesha looga taliyo oo addoomo ay ku yihiin ay ugu qaadi jireen sartii hobyo ninka sarta saaran suldaan cala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa weeye mukhtaar robow bay la soo shir tageen. Mukhtaar robow jagada tuugma kuma helin, toddoba tuugma laguma helo. Dowladda ayaa buu iska leeyahay. Soomaaliga rasmiga waa isaga, dhul webi isagaa leh, cashuurta isagaa laga qaadaa. Isagaa dowladdaba ay ku tiirsan tahay. Hal askari ma joogo Puntland oo federaalka Soomaaliyeed ka socdaa. Cashuurtana way qaataan dowladda saamigooda. Ninkan waaba ninka gobolkiisii qudaarta iyo cashuurta iyo nolosha iyo dowladnimada iyo askarta iyo ma arkaysa inta dowladda tiirarka u ah iyo dhismaheeda macnihii ninka gobolka uu ka soo jeeday waayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego mooshinkii wuu karkarayaa, daboolkiisana waa lagu dhuujiyey, digriigu wuxuu marayaa 180, 180 kale haddii lagu daro wax macnihii fakanaya male macaa Xasan Sheekh Maxamuud macaa ra'iisul wasaare Waarikow. Waarikow wadnihiiyaa gariiray jugdhowrihii eber xildhibaanadii wuxuu yidhi aniga cabaad iga dhaafa wasiiradii aan dhihi lahaa wuxuu yidhi cabasho iga daaya catow iyo xaashaq waa dilan catow iyo xaashaq waa dilan hay dembi malahan ruuxii ilaahay ka daaye dawa malahan ruuxii wad ku soo dul joogsado hadda ma fahmaysaa wuxuu yidhi nimaya wad baana dul jooga meeshan ka hadal male ey baa lu geliyey Xasan Sheekh Maxamuud baa wax soo xarxariiqday maamul goboleedadii waa laga booday dadkii Xasan Sheekh soo doortay kuwii soo xulay ayaaba laga booday meel loo dhaqaaqa male waxaad yeelaydaan qof walba gobolkiisii iyo kaaba qabiilkiisii iyo qabiilkiisii futadaha la galo xildhibaanada nin walba hashu kaansado aniga wasiir baan ahay beeshaanaan ka soo jeedaa walaalow iyo ansixii xildhibaanow dheh buu yidhi aniga qof aan la hadli karo ama baarlamaan intaan ku noqdo daraada iyadoo waqtigu uu iga dhacay intaan u tegay 10 maalmood aan ka codsaday ugu dareen marka inaan weji kala siiyo iyagoo xildhibaanada aanan ka dhigin baarlamaanka badankii anigu ma kari karo la ima heli karo walaalay la ima heli karo dhindhin la ima heli karo walaalay la ima heli karee anigu qaaliyaan ahay ma fahmaysaa Waarikow wuxuu yidhi ani shida ma rabo anigu nin baraf gada ayaan macnihii shaqaale u ahay sidaasi daraaddeed lama dhato dhato aan teegana uu yidhi lama dhato dhato aan teegana macnihii intana ma jiro abiina wuu isoo canaanan tiim masarna way canaananayaan aniga marka soomaali ma tiidna waa lay leeyahay itoobiyaan xun waayaa lay leeyahay ma jeerteenkii wuu ididan yahay ma reexaan la kadaalika daaroodkan matalaayay ayaaba hangool faraaryaa igu haya marka walaaliyaal aniga wareer iga daaya istruba iga daaya nombora ku baare qabiilkaaga u tag xildhibaankaaga waxaad tiraahdaa walaalow codka isii dhe golaha wasiirada kulligeen waa hortagaynaa golaha baarlamaanka horta Waarikowna halkaasuu ku dhuftay golaha wasiirada maamul goboleedyada lagalama tashan laakiin cidda dhulka lala galay lambar kow kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u ninkinayay naagihii hiraab ee raxweynta ahaa warkoodaan rabaa Mukhtaar Robow lama taabtaan waaye lama taabtaan weeye wasaaraddiisu cid mucaaradi kartaa male dad muslim haddaan ahay wasaaradda diinta ay u qaafta annagoo dhan baa muslim yaa diinta diidan waryaha dadkeenna walaalaha iyo dowladnimada yaa diidan yaa war diinta yaa diidan magac yaa diidan sharafka yaa diidan war dadkeenna walaalaha yaa diidan war dariiqaynu xaqniyo jidkaba qodaxda yaa daadsha dabacdaye maxaa kala duwayo dadayo hawsheenna dunyadaynu wada yeelaniyo shacabka yaa daara dukaamadii maxaa lumiyey iyo daarihii qaranka dadka magaca sheeganahayaa qaarna dagayaaye inkastooy bardhacadi jiraan daalinka badaane inkastooy
bardacadi jiraan daalin ka badane dulmigii iyo dhibaatada haddii daaye laga waayey dal la'aan wixii nagula jira waanu daaficiyaa wariyaha diinta diidan wariyaha dowladnimada diidan wariyaha qarankeenni diidan wariyaha soomaalinimada diidan wariyaha magaxii diidan yaa sharafkii diidan yaa karaamadii diidan diinta cid mucaaradi kartaaba ma jir ninkay mucaarada soomaali maaha dastuurkaa quraay marka sidaa awgeed mukhtaar reebow marka laga reebo wax wasaarad oo la sii raxweyn ma jirto wasaaradda gaashandhigga ee maahane ogaada waxay ee noqonaysaa marka taliyaha guud ee ciidamada laga qaado madaxweynaha marka taliyaha ciidamada xoogga loo dhiibo nin raxweyna wasaaradda gaashandhiggana nin raxweyna loo dhiibo markaasay ee noqonaysaa da ogaada waa wasaarad macnihii dhuunkaal iyo waran iyo hoota iyo leeb dhinacyada lagaga taagay waxaa kaloo soo haray maxay tahay waraabka iyo biyaha yaa la waraabinayaa yaa la waraabinayaa sagaaradiiaba oomanbe ha waa kan cabdiraxmaan cabdishakuur uu taagan yahay sagaaraa umi umi tir umi umi cunug habargidir intay makarofanka u dhiibeen sagaarada telefoonka ay ku qabteen bay carab kula soo tuugsadeen yaa la waraabinayaa waraabka iyo beeraha iyo beeraha geedanaaraaba geedihii jaray xaggee waraab yaalla xaggee beera taallaa xaggee wax soo saar yaalla dhul markuu nabad yahay ayaa beero wax laga soo saaraa markaasaa dhul la waraabiya waraabka iyo beeraha iyo korontada iyo dhaqbooyinka iyo kayshaliga iyo kaniifka iyo suuliyada iyo musqulaha ayaa loo magacaabay raxweyn qowmiyaddii ugu tirada badnayd soomaaliya sidaasi daraaddeed meeshaasi dowlad ma taallo ey baa lu geliyey raxweynow mukhtaar roobow jagada la siiyey yaan lagugu sirin mana la siinine xaq buu u leeyahay dowladdaba isagaa iska leh waa muwaadin soomaaliyeed waa siyaasi soomaaliyeed laakiin in macnihii mukhtaaraan soo magacownay aan niikisaan sheekooyinkaasi joojiya waa nin abgaal ah iyo nin raxweyn ah mukhtaar roobow waa nin raxweyn ah xasan sheekhna waa nin hawiye ah ma hawiyaa u magacaabi kara raxweyn jago mukhtaar roobow waa ninka ka taliyay soomaaliya oo dhan 12 gobol xasan sheekh intuu ka taliyay xataa 4 sano ee madaxweynaha u ahaa xagguu ka taliyey xagguu ka taliyay waa tii madaxtooyada lagu dili gaaray marka waxaan rabnaa inaan sheegno ha ku katsoomina waxa weeye magaalada baydhabana iyo galmudug iyo puntland iyo wixii maamul goboleed ahaa iyagana talis gooni bay samaysanayaan xasanna lambar 4 ayuu fadhin maamul goboleedyadana goboladooday fadhin biyoqabo iyo budaqabe waa isu baahan yihiin bal waayaaye xasan sheekh maxamuud 100 heshiisuu soo galay haddana uganda u socdaa macnihii uganda soomaali burundi soomaali bal dowladnimo ha dhaqaajiyo ha baatroolna ka qodo dhulka digil iyo mirifle waxaan rabaa inaan idiin sheego marka sir ah sirta aan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye xasan sheekh maxamuud wuxuu qorshaynayaa magaalada baydhabo inuu tago war dhegaha aad u fura dhegaha aad u fura meeshana goodi baa yaallay baydhabo kama soo degi karin xasan sheekh maxamuud mana tegi karin isaga iyo tiimkiisii sababta baydhabo ugu socda maxay tahay kow midda labaad baydhabo inuu tago yaa ka shaqaynaya ayaan dhoweyd ma aragteen ergayga gaarka ah ee qaramada midoobay ninka lagu magacaabay James Swan inuu baydhabo tegay ma ogtihiin sheega dee haa iyo maya wax dhaha James Swan baydhabo ma tegay waa afgembigii dowladda ka shaqayn jiray dowladdii farmaajo iyo tiimkiisii baydhabo markuu tegaayey wax kale uma tegin abaaraa laga hadlaa iyo sheekooyinkaasi raqiis waayo waxa idaacadaha loo sheego waayo oo golow xasan sheekh maxamuud siduu baydhabo ku imaan lahaa madaxweynihii federaalka maadaama uu yahay bal aan macnihii isu soo dhow aan isu kii soo dhoweeyo subaa salaax saasuu u tegay ninkaasi farenjiga ah khayr ma wada ee dhibaatuu wadaa xasan sheekh maxamuud in baydhabo uu tago ayuu ka ergeynayay ergeyga qaramada midoobay horaan kuugu sheegay xasan baydhabo kama degi karo ilaa iyo baydhabay ogolaataan ku dhahay waayah muxuu marka u socdaa xasan ugu yaraan muddo bil inuu soo joogu rabaa qorshihiisa waxyaabo kalena
oo sida aan ognahay hadda ma sheegayno mar kale aan sheegi doonaa laakiin ujeedadiisu waxa weeye qoliyaha mucaaradka ah oo mucaaradka sheeganaya jikooyinka hiraab ku jira naagihii hiraab ah dabada hiraab u kala qaaday oo dhulkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dunyadooda macnihii aanay iyagu ka talinin oo loo yeeriyo oo looga taliyo oo lagu malaso hoteellada muqdishow kuwaasi oo baydhabo loo diiday sidii baydhabo uu ku geyn lahaa ayuu rabaa saasuu u tagaya xasan sheekh maadaama nimankaasi ay baydhabo ka degi waayeen kari waayeen loo diiday isaga wuxuu rabaa inuu ka dego uu macnihii dadka suuxiisa ku dhufto markaasi kadib hebel anuu ii soo socdaa hebel anuu ii soo socdaa ilaan madaxweynihii dhammaa ee loo ogolaaday baydhabo mayleen haddii uu joogo macnihii dadkaas anaga ii soo socdaan hadduu dhac miyaa loo diidi karaa maya qoliyaha marka fawdada ka kicinaya magaalada baydhabo qaska iyo fawdada gelinaya maamulkaasi la dagaalamaayo oo baydhabo tegi kari waayey oo xamar soo dhaafi waayey in uu ma arkaysee baydhabo sidaas ku geeyuu doonayaa isagoo dabada ku wata warka ma ku dhacay mise kuma dhicin kadibna wuxuu rabaa dhoolatus inuu sameeyo dhoolatuskaasi maanta taariikhdu waa imise saddex maano bishii sideedaad labada kun iyo laba iyo labaatan dhoolatuskaasi taariikhda maanta iga qora dhoolatuskaasi maalin maalinta uu sameeyo ayaan idin dhihi doonaa war saddexdii maalin arbaco ah maxaan idiin sheegay kiliibkan ii haaya saasaan idin dhihi doonaa baydhabo markuu tago dhoolatusuu rabaa inuu sameeyo war heedhe qodobkaan noodgarayso baydhabo oo hadda james wan ka ergeeyey markuu tago dhoolatusuu saba rabaa inuu sameeyo dhoolatuska uu rabo inuu sameeyo waxa weeye marka aad aragtaan markaasaan idin dhihi doonaa nimayow maalin hadda ka hor anoo caasimadda zagreb karaweshiya maalin cad life aan ka soo galay arbaco ay tahay labada kun laba iyo labaatanka bishii sideedaad oo bilow ah maxaan idiin sheegay baan idin dhahayaa xasan haddaan noolahay xasan sheekh maxamuud baydhabuu rabaa inuu tago baydhabo markuu tagana muddo inuu soo joogo markaasi kadibna ma arkaysee macnii dhoolatus inuu sameeyo war dhoolatuskii aan idiin sheegaynay hadda ma sameeyey mise ma samayn aan idin dhihi doonaa haddii aan noolnahay oo naftan cafiya aan la dhihin ma sheegaayo hadda laakiin waktigaa idin bari doona laakiin annaga taladeenna waxaa weeye xasan sheekh baydhabo inuu tagaa ma ahan in loo diidaa fiican ha waxay qaadanaysa ha qaadatee khayr ma wadee in loo diidaa fiican baydhabo marka iyadana maxay dejisay baydhabo waxay maanta soo saadhay diyaarad walba ilaan aeroboorka shaati guduud international airport raxweyn baa gacanta ku haysa maylan waxay soo saareen diyaarad walba oo imaanaysa magaalada baydhabo gobolka bay ee jamhuuriyadda maylan waa in inta aysan u soo duulin baydhabo ay u soo dirtaa liiska rakaabka ay soo wada magacyadooda iyagoo ula jeeda in amniga iyo dadka khatarta ku ah systemka ay ka sii hortagaan laakiin waxbaa idinka dhiman qoliyaha baydhabo jooga ee warqaddaas soo saaray waxbaa idinka dhiman haddii si kale aad u rogi kartaan waa gooni haddii aad tiraahdaan dadka magacyadoodaan u baahannahay baydhabo u soo socda mucaaradka kuwana waa taqaanaan oo xasan sheekh uu wado iyo kuwa qaraxyada wada kuwana ma taqaanaan war heedhe dadkan sidii puntland oo kale ee isaga cadaabtay isaga cadaaba meel saara xaniinya saara dadka waryaa bani aadamka kulayl way ku dhasheen kulayl bay kaaga haraan nin hooyadii markay dhalaysay macnihii iyadoo jallaato cunaysa oo faraaxaysanaysa dhashaa ma jirtay qof walba waxaa weeye meel aan geed jirin bay geed ka raadisay ilkaana way rugtay sakaraatulmowd bay gaadhay marka waxaan ula jeedaa haddii aad tiraahdaan magacyada noo soo gudbiya magacyada aad idinku raadinaysaan magacyo aan ahayn bay soo qaadan karaan gudaha soomaaliyana baasaboor laysagama dhoofo sidaan ognahay xitaa hargeysa oo jamhuuriyad gooniya sheegatay maantay warqadda shirkadda ayaa goysa lagu tagaa lagagana soo dhoofaa marka gobollada soomaaliya warqad macnihii qofkii magaxuu rabo ku qoranaya haddii caashaluulay ahayd waxaa weeye waxay ku qoranaysaa macnihii safiya saliid cadday hadda ma fahmaysaa haddii uu ahaa macnihii faarax jaamac qowdhan hadduu ahaa wuxuu ku qoranayaa iidow aliyow keerow uu ku qoranaya magac raaweynuu soo qaadanaya sidaasna way dhacday nimankii hadda ka hor macnihii muqdisho loo diidanaa oo ma arkaysa baydhabo mucaaradka markay joogeen mucaaradka ahaa muqdishow waxay ku yimaadeen magacyo aan magacyadooda ahayn magacyadii caadiga ay lahaayeen aeroboorka muqdisho marka la dhigay macnihii kama soo degi karaan soo man magacyo kaley soo qaateen warqad waa ileen way ku soo degeen xamar saasay ku yimaadeen haddaba abdicasiis lafta gareen
iyo tiimkiisii iyo inta baydhaba hadda macnihi maamulkaasi joogta waxaan u sheegayaa nimanka aad diyaaradaha waa ka mamnuuc aad tiraahdeen magacyadaa naloo soo gudbiyay aad dhaadeen magacyo kaley soo qaadan karaan ee sida kale aad uga hortegi lahaydeen soo dejiya ballaankeed idinkaa leh fakara annaga waxbaan idiin sheegaynaa laakiin waxaan kuu sheegayaa xasan sheekh maxamuud baa idinku soo socda wuxuuna doonayaa in baydhabo uu salka dhigto ugu yaraan hal bil hal bil baydhabo inuu joogo mise gawaay muu aado ceel dheer muu aado hadda ma fahmaysaa war dhulkiisaaba shabaab goos goostay hal tuulana macnihi ceel ugama qodine muu aado hadduu raxweyn goormuu ka nacayaa ninka lixdii gobol ka kala gooyey digil iyo mirifle ma aniga la ii sheegaya maantay wuxuu ka nacayaa digil iyo mirifle maya wuu dhaqaajin waayey daduu waayey daaroodku waxay dhaheen addoommadeenaa tihiin waxba idinka akhrisan mayno waa tan hadda la ridaayo golaha wasiirada oo daaroodku ay horboodayaan oo raxweynku uu horboodaayo oo ma arkayse xataa habargidirta saleebaanka iyo galmudug oo dhan ay horboodayaan xukuumaddan firiqowday loo fandaray ceebta oo nacalada ku degtay ee damu jadiid ay dhisteen jaabkooda ay ku waxwaxaysteen ay ku yabyabteen horta inay nacaladi ku